Sheekh Cabdiraxmaan dheero oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland oo khudbadii salaada Jimce maanta kaga jiray Masjid Almadiina ee ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay diinta Islaamku ay ka qabto dhiig in la daadiyo dhiigga Islaamka. Dhiigga Muslimku iyada oo aan qofka in gardarro lagu dilo gaal iyo Islaam midnaba aan la banaynin ayaa ruux Muslima marka gardarro lagu dilaana ay ka sii daran tahay. Shayga uu horeeyay ee dadka loo kala xaqayaa qiyaamaha waa dhiigga. Inta aan xoolahay kala dhaceen la gaadhin, inta aanay waxyaalahay kala qaadeen aan la gaadhin, ayaa waxaa la kala xukumayaa dhiigagii dhexdooda ay kala daadiyeen. Waxaa qofka muslimka lagu hoynayo, lagu dhaadhicinayo, adduunyadana lagaga kaxaynayaa. Waxaan macno lahayn weeye, oo haddii ruuxu dib u fukiro markuu dilka geysto dabadeed uu isla yaabayo. وانا من نبي قانو سي شاقي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قفك قف مسلمة كد لبرات هويقي سوى نار تجهنم سيدة إلهي قرآن كي سوي نوغو شاقي ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم ديقو ما انت مسلمين تدحضو دا ديقو مسلمكو ديقو أغدو أكلقي مدرن يهي وحالا يسكد لأي وينو قرانينا waxaan sakara kabiir saninay tahay ki wax dilay iyo ki wax laga dilay ba markay hadlayaan way ku afgabaad sanayaan waxaan wax la isku dilay inaanay hayn. Waxaan ognahay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday gobolada Bariga iyadoo marka labada beelood ee Bariga isku dilaya ama Sanaag isku dilaya in badan dilalku dhexdooda ay ku soo noqnoqdeen. Waxaan ognahay culayska la saaray haday tahay culimo, day tahay madax dhaqameed, day tahay wax garab, day tahay siyaasiyiin, iyo hadday xukuumadda tahayba waa la isugu wada tegey. Waxaana dhexdooda laga dhaliyay nabad baa laga islaaxiyay. Cahdi iyo ballan Ilaahay baa laga qaaday inaanay gacan dambe isula noqonin. Ballankaasi wuxuu noqday mid jabay. Ciddii doonta ha jabiso, sababtu doonana ha ku jabee. Dhiig muslim oo gardarro lagu daadiyo wuxuu yidhi Nabigu, adduunyada way laf kala fududdahay, Ilaahay garab kaneeco inuu adduunyada u halligo qof muslima oo dhiiggiisa lagu daadiyo xaq darro. Oo dadka dhiigga muslimka xalaashaday siiba labada beelood ee maanta arrinkoodu qoyan yahay, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, dhiigiinnu rakhiis yuu noqon, neef xoola oo la gowracay dhiiggiinnu yaanu ka liidan. Dhiiggiina sida Ilaahay u qiimeeyey ee rasuulku u qiimeeyey u qiimeeyey. Sheekh Cabdiraxmaan dheero oo sii wata khudbadiisa waxa uu sidoo kale u baaqu diray siyaasiyiinta, culimada, madax dhaqameedku waaweyn ee Soomaaliland inaan gacan af maal aanay waxba kaga qayb qaadan wax kasta oo sii horinaya colaadda labada beelood. Diirta colaadeed ku dhex martay degmada Ceelaf ee ka tirsan gobolka Sanaa. Baaqa labaad waxaan u dirayaa dadka acyaanta ah ee halka hadalkoodu meel marka leeyahay siyaasi leh, madax dhaqameed leh, culimo leh, Ilaahay subxaana wa tacaala inay kaga baqaan fitnada, inaanay hadal kaga qayb qaadan, inaanay gacan kaga qayb qaadan, inaanay maal kaga qayb qaadan. Qof wal oo ku dhintay fitnada ruuxi taageera ka dilay buu la mid yahay oo la xukun yahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu ku saaciday qof muslima dhiiggii daadintii ayuu ku saaciday. Yaan la siyaasadayn, Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Qolada afraad waa miidiyaha iyo warbaahinta xumaha ha gudbinina, wanaagga gudbiya. Eray aad gudbisaan bay ummadii isku halligi kartaa, eray aad gudbisaan baa dhiig muslim lagu daadin karaa. War carabkiinna iyo qalinkiinna ilaaliya wax ummadda u dana diintooda iyo dadnimadooda dunyadooda iyo aakhiradooda ka shaqeeya. Calaqa Maarta Television Ka Star, Hargeysa.